وحقاق إسنافك السعودالك الصومالي قحوتيك أكل قوشي حريها قحوتيك وضن كان كينيا يا صوماليا يا أحيد أرنت مركان لقاها الحي حلوينك قحوتيك إذا قحوتي بدن الصومالي مدكون ولا حريها قحوتيك كينيا أي ضد بدن الصومالية وقحطية وحيد أبو الله من الصومالية مركي دجان ذي هراء وسو بركعين على ذا هي دباتوين كأن بدونادين لكن أنت مركن تجمع وياك وكلاء الصومالية أي كسو بحية الصومالية أو سو قرية حروين كقحطية وضن كان كينيا وريا هي جا أريمها قحطية جاران حرد داب كسو جن بشير جحنوك أي كسو ورم iyadoo xaaladda nololeed ee xariiha dhaadheeyay yihiin mid ay caqabado ku xeerin yihiin ayaa waxaa jirta xaalad kala guur taasoo ay dad badan isiskooda ugu laabteen dalkii hooyee Soomaaliya iyadoo taasi jirta ayaa xariiha dhaadhe waxaa ku soo badanayo qoysas iyo ku haatan ka soo barakacay dalkii Soomaaliya soo gaaray gudaha xariiha dhaadhe iyo ku qabay rajo wanaagsan oo ah inay heli doonaan nolol iyo dhaqaale ay ku maareeyaan masruufka qoysaskooda balse rajadaas ayaa noqotay mid lagu hungoobay mana haystaan haba yaraatee dhaqaale iyo aqoonsi magacay waa Cabdishakuur Cabdinuur Usmaan Xasan marka maik sataknay meel dhahayaan Soomaaliya gaar ahaan jilib ilaa meel 13 km dhankaas oo jirta oo baadii ah iyo sataknay marka hagaamayno sibiye dhibaato rafaad qahar ya ee misan sataknay amna daro ee misan sataknay marka may isdhanay marka meel ala meeshi ilmahin marka marka sun oo ku badbaadayaan ilmahayn un maaragta unu ka caawisada korna oo ku badbaadayaan oo maaragta hay-adu wax nin ku qabadaaso marka aada amala isdhanay geeshi hadii un qoyna ilaahay nishaani inta un ruugno dad may jira oo 2 bilood roogo dad may jira 3 bilood roogo dad 4 bilood roogo jira dad 2 bilood roogo jira ana hadda 1 bilood roogo wax ana haysana hadda oo maadaama oo daryeel un haysana ma jiro ilmahayna marka rooba ku do'oy kane ana dhamaayti waxad un maaragta caawinaad un haysana malahan dad may dul saaragna oo iyagu maskiin iska ayan iyo dul saaragna ana iyo ciyaalkaan iyo maaragta isdhex seexdoyna guri ma haysano jiif ma haysano alaab ma haysano cunto ma haysano meheyan la jooga ilmahan ana dhale hooyadooda waa tan way hooyadooda tan way marka maasha allah waxada daryeel anaga haysano ma jirto dad baab isku dul saaragna oo iska masaakiin ah iyagaba wax un haysana malahan kaar ma haysano wax un haysana malahan wulagaynana ka hootagna maanta nin owal ee marka saasa waxaan jira marka meesha un istaqnina waxa way meel dhow ma ahan inta koyne inta hadi koyne ma in koyne in maragta un ina caawiyo oo waxna la laqowado maragta hay'adaha waxna la qowadan oo ni caawiya marka meesha saasa un koyne wax un aragoynana malahan hadi waxa way kane aan dhamaayti roowano kordo oy mil seexdana male dirang ma haysana wax hada aan unto haysana malahan kaarna ma haysana baahina ana marka may sheegana in waxna la qabado marka magay muumin abdqaadir saydi iyo leedahe oo hadda ku nool hirada dadab xagar dheera balog jeeten marka may in ku qoyay Soomaaliya en tuulo la dhaaw sanguuni iyo ku qoyay marka maynas ku qoysan guuni aan ka sabay ani ilmoogay marka meesha karafaadni dagaal jeedan dhamaadayna sila rafaad marka daya ilmihi gaajo iyo sankabane herada dadab hagar dheera koyni xilligi ana koy 2018 bisha 4 koy dadab hagar dheera إلا أي حد أنا والعاونات أو أنا اللي إسي ملا ليه أرور يا ود أنا تدوك أي عب من هاي مركب ما شاء الله الحمد لله إلهي يا مهد كلا ما يرواني هي هذا سما فلك دم وينها إن أولني لقودن دت إسلام أوه يا كورسارنا دت كأي أنا نفتر شو إسكرا فاسي جام بيشي قهوتوي wuxuu tigiya wax fiican hadda la qaado ay raashin hadda la sheegaa la qaado ay la dhahaa oo isku noqolaya ma jirta guriyi una jeefado in kuwan isan aragoy tan muslimga iska lay oo hadda una haminki ka xaroodayna dilmaani ilmo ewerka siidi shandaro male shaabatay guuday yali dhahe may ku soo baxay
jubada hoos oo jirib oo gaarshaha ku soo baxay abnina aan walna nin qabado ina male rafaad qahar sidii anta ku kooyni baahayna hayta guru ma qabno dada telefoon guryaalkayna waaka kuwan usun aragoytan way taata ku osadaan way yu inta ina anu nin weelo taata ku osani way xaaladda nololeed ee qoysaskan oo ka kooban 18 qoys tiraha nagaaraya 54 qof ayaa amid aan wanaagsanayn oo walaaceed leh mana haystaan kaarka aqoonsiga ee ay bixisa hay'adda UNHCR iyo sidoo kale hooy ay kaga gabaadaan qabowga iyo dhaxanta waxayna hay'adaha samafalka iyo bulshada Soomaaliyeed ka dalbanayaan kaalmo binaadnimo oo degdeg ah Bashiir Gaxnugaartiin xiriyaha dadab